وانت حي شغاري تلقايو وعنو نهاي تلقايو وانت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تندقي استيال كسو دوادا مركلا اي برامجكينا شقادا اي شقالها وحا اي نتدواد كان كسو قادان دونا موضوع كسابسن حديدكا كدحيا وسارد دا شقادا ارمها بلشد اي قويسكا يسيدو كلا ارهد شقالة اي دوانهان كهير غلي سومالي لان مر اي ورق ويسكتو بناه sidaan la wada socono qayb kasta oo ka mid ah shaqaalaha ama xirfadlayaal kasta oo qayb gaar ah oo ka mid ah nolosha ka hawlgala waxa ay u baahan yihiin inay yeeshaan urur shaqaale oo iyaga danahooda matala sidoo kale waxa jira ururro iyaguna ay leeyihiin loo shaqeeyayaasha ururradaasi oo fahamkooda iyo waliba hirgelintoodu ay sanadihii u dambeeyay Soomaaliland ay ka hana qaaday isla markaasina ay wasaaradda shaqadu iyaduna ay door ku lahayd hirgelinta ururradaas ayaan hadaba agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland mudane Muqtar Yuusuf Maxamed waxaanu ka wareysanay xiriirka uu ka wasaaradahan ay ururradaasi hana qaaday shaqaalaha ay la leeyihiin iyo waliba doorka ay wasaaraddu ay ku leedahay hirgelinta tayeynta iyo waliba kobcinta ururro shaqaale oo awood leh isla markaasina metali kara xubnahooda iyo waliba sidoo kale noocyada taageero ee wasaaradda shaqadu ururradaasi siiso waana kan mudane Muqtar Yuusuf Maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore Khalid Maxamed Xasan iyo Radio Hargeysa baahdeeda baan u hadal alinayna sida wanaagsan inoo shaqeeyaan haddii aan soo daadigno su'aasha ee kooban ee weydiisay ee ka wasaaradahan xiriir badan oo wanaagsan ku saleysan ee xeerka shaqaalaha raidka ayaan wada leenahay ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha oo imiga dhiirigelinaya inay sameystaan ururro sida caadigaana doorkaygu waxa weeye inaan xiriirino oo aan ku dabagalno in ujeedooyinka loo sameeyay ururada ay ku shaqeynayaan isla markaana ay ka bixin nidaamka sharciyada loogu talagalay sida ku qeexan qodobada xeerka shaqaalaha raidka ah waxa kale oo iyadana muhiima in muxuu ahaayey la xuso in xiriirkaygu yahay mid wanaagsan oo muddooyinkii u dambeysay bay nagala shaqeynayeen dhinaca marka wax laga bedelayo dhinaca shuruucda marka ay muxuu ahaayey la qabanayo xafladaha ku saabsan tusaale ahaan oo kale maalinta shaqaalaha adduunka meelaha qaar activitieska waanu iska kaashanay inta waaweyn waxa kale iyagaan iska kaashanaa waxa weysay iyaga loo kobcin lahaa mar walba waxay u noqon lahayd taabagal maadaama aad ogtihiin waddanka muddadii u dambeysay aanay ka jirin ururro shaqaale ama loo shaqeeyo tayo leh way jireen ururro soo shaqeynayay muddo dheer laakiin sharciyadooda ayay weli markaas waqtiga wax ka dhinayeen waanu sharci garaynay dhammaan waxay heleen documentskii sharciyada u baahnaayeen haday tahay shahaadooyinkii iyo muxuu ahaa waraaqihii kale ay ku codsan kariyeen ama ay ku taabagelayeen nidaamkooda iyo haddeer dhaqaale u baahdaan ba ay kaga doonanayeen dadka muxuu ahaa ciddii ay u doonanayeen dhaqaale ahaanba doorka wasaaradahana ku leedihiin kobcinta ururadaasi iyo inay ururo tayo la noqdaan intaynaan u gelin xagga sharciga soo hadal qaaday sharciga qudhiiso ama xeerka shaqaalaha raidka ah ururo in la helo muxuu ka tilmaamay qodobada u dambeeya xeerka ee ka bilaabmaya qodobada 4-aad ilaa iyo 5-aad waxay tilmaamaan qaabka loo sameysanayo ururo shaqaale iyo loo shaqeeya waxay leeyihiin tusaale ahaan oo kale qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro ururka shaqaale ee uu isagu doonayo isaga uu eegayo xirfadiisa iyo dantiisa labadaba sidoo kale loo shaqeeyo xaq buu isaguna u leeyahay inuu samaysto ama ay loo shaqeeyaashu samaystaan urur ay ku midoobayaan ay ku ilaalinayaan danaha goobahooda shaqo saas horta labada dhinacba xaq u siinaya waxaa kaloo xeerka mamnuucaya qofna inaan lagu qasbin urur uu doonayo ama yacni urur aanu doonayn aan dhaho inaan lagu qasbin sidoo kalena aan shaqada lagaga eriyin ururu ku biiray darteed inahaasoo dhan buu xeerku damaanad qaadayaa waxaa kale oo mabda weyn oo dastuurka ku xusan qodobka 3-aad ee dastuurka oo isaguna sheega tilmaama in
muwaadiniin tu ay soo abaabul kariyaan ururo kuwa xirfadeed day tahay kuwa cilmi haday tahay kuwa in muxuuha dhaqan haday tahay iyo kuwa shaqaaleyntaba marka mar walba waa xaq dastuuri leeyihiin dadka muwaadiniinta haday yihiin shaqaale iyo loo shaqeeyeen urur samaystaan waana wax xeerku uu qeexay oo dastuurka iyo xeerka shaqaalaha rayid labadaba ku xusan wali sharciga aad in ku sii socono hadii qayb kamid ah dadka xirfadleyda ay rabaan urur samaystaan ruqsadda iyo hagida idinka leh haa dabcan ruqsad siinta ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba iyo in la sharci gareeyo la siiyo shahaadad ay ku howlgeliyeen marka la hubiyo dhammaan shuruudaha laga doonayo iyo ujeedooyinka loo aasaasayo annaga leh waxa kaloo wasaaradda ay awood u leedahay inaanay dhicin waxa loo yaqaan duplicateku aanu dhicin tusaale ahaan oo kale urur ujeedadiisa hore u jirtay mar dambe inaan dib loo aasaasin ama cid kale urur sii jiray inaanay mid lamid a aasaasin taasoo kale waanu ka ilaalinaa waana mid aan ku dabagalno oo aan markan la diiwaan gelinayo ururka oo kale aanu hubino mar walba dhinaca kale haddaynu xusnana intaynan xaggaa sharciyadda ka bixin waxaa broseska ku jiray imika oo wasaaradda draf oo gebagabaysmay xeerkii ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha raydka xeer gooniyo weeye oo loogu talagalay nidaamka loo diiwaan gelinayo nidaamka ruqsadda uga dhacayso nidaamka shuruudaha kuwa lagu waajibinayo marka tusaale ahaan in la diiwaan gelinayo qaabka loo anshax marinayo ururada howlgalkooda siduu noqonayo noocyada ururada la furan karo waxaasoo dhan tilmaamaya ayaa isaguna daraafa imika oo haddii aan la idmo toddobaadka soo socda loo gudbinaya golaha wasiirada si ay uga yeeshaan falanqayn kooban ama mid qoto dheerba kuwa iyaga waajibaadkooda raacaya kadib markaa iyaguna usii gudbin doonaan baarlamaanka baarlamaankuna ay markay falanqeeyaan kadib broseska gelin doonaa si loo ansixin lahaa marka xeerkaasa isaguna soo socda oo isagu wax weyn ka tari doona islamarkaana xaqiijin doona xuquuqda muwaadiniintu u leeyihiin xaqa ah inay urur aasaastaan ururkaasoo urur shaqaale ku ilaashanayaan danahooda iyo wixii muxuu ahaaya xirfadahooda ama mihiinadahooda ahba waa hagaag mahaniinta ama ururada shaqaale ama qeybaha shaqada waxaa jira ururo badanoon jirin qaar cusub oo iyaga ugu dhowdu hadda uun rabay inay la hirgeliyo oo la daala dhacayo sida ay ururo u samaysan lahaayeen qeybahaasi ururada ama qeybaha shaqaalaha idinku door noocyaad ku leedihiin in la helo ururo tayaysan oo u dooda qeybtaasi ay ku aadan yihiin annagu doorkan ku leenahay waa doorka dhinaca sharciga waxa weeye inaanu ururadii u samayno xeerar ay ku howlgeli karayaan oo waajibaadkoodii iyo xuquuqahoodii qeexiya sidii loogu biirayay sida xubnahooda u kala nidaaminaya muxaasoo dhan waxaa kalooonu doorkaanu ku leenahay ururo tayaysan waxa weeye inaanu dabagalno ujeedada ururka loo aasaasay sidii loogu diiwaan geliyay inuu u fulayo inaanu dabagalno ururkan muxuu taagan yahay shaqadii uu taagnaa ma fuliyay marka isla xisaabtan la helo ayaa waxa la ogaanaya tayada iyo howlqabadkii ururkaas markaasaa dabna dib loo egi karay haddii uu sanadka dambe sii jiri karana la odhanaya sii shaqeynaya haddii aanu sii jiri karinna la odhanaya uma qarantid inuu ururkaasi uu sii shaqeeyo oo waxa weeye inaan dadka la hungeyno laga qabto weeye marka doorkayga waxa weeye u weyn aan ku leenahay waa inaanu sharci garayno marka hore tayayntooda waa inaan marka labaad sida qaabkay u shaqeynaya inaan ka warhayno aan ku dabagalno ku kor joogtayno marka saddexaadna inaan kula xisaabtano inay ujeedadii loo aasaasay fulinayaan iyo sidii dhaqaalaha ama waxa soo gelaya u noqon lahaa mid transparenta oo dhammaan xubnaha iyo dadka qeybta ka hiba si hufan oo cadaalada ay ugu shaqeynayaan ururka dhexda taageeradaasin ku guda jirnaaye waxyaabaha aad ka taageertaan oo dheeraad ma jiraan si ururku u kobco tusaale ahaan inay ku garab gashaan inay xidhiidha yeeshaan ama inay xagga maaliyad oo kale ay noqdaan urur jira oo xarumo leh dabcan haa waxaa mar walba maadaama ururada muddooyinkii u dambeysay imika inta badan la aasaasay waxaanu mar walba jecel lahay inay ururadu kobcaan islamarkaana ay la jaan qaadaan ururada dhigooda ah ee wadamada horumaray waxaanu jecel lahay mar walba inay noqoto maadaama soomaaliya tahay saaxad dimuqraadiyaddu ay ka shaqeynayso in ay iyaguna ay noqdaan ururo indhafuran oo la xidhiidhaya ururada dhigooda ee caalamka iyo inay platformska caalamiga qeyb ka noqdaan waa qorshayaasha u waaweyn ee aanu sanadkan ka shaqeynaynay waxaa kaloo iyadana aanu muxuu ahaayay diyaar gareynaynay sidii aan ugu fududayn lahayn ururadu inay agsa soo helaan xidhiidho caalamiya ay helaan oo ay la xidhiidhaan ururada dhigooda hadday noqoto kuwa qaarad ah
iyo kuwa muxuu ahaay caalamka ee qaradaha kala baa meen mar walba waan ku haweenahay sidii urradaas ama urradeena ino jiraa ay u noqon lahayn kuwa maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo shaqo ahaan wala jaan qaada ku caalamka urrada ilaa hadda maadaama idinku ruqsad siisan jira ama hirgalay ama ilaa hadda ku jira nidaamkiina maxamed nooshay ha waxa weeye imka urrada marka si guud loo qaybiyo saddex nooc weeye waa urrada la yiraahdo trade unions ama urrada shaqaalaha waxa kale jira qayb yaguna ah la yiraahdo urrada loo shaqeeya waxa kale yaguna jira labadaas marka laga yimaado labadaas taas ii kala yaryeelan kara urur kala duwan ama dalado marka imika laba nooc baa jira urur daladii guud ama xidhiirkii guud ee ururada shaqaalaha raydka iyo ururadii mihnadayaasha ee kasii farcamayay marka xidhiirka guud waa la sharci gareeyey muxuu ahaa ururada hoose iyagana mihnadaha kala gaargaarka lehna waa la sharci gareeyey tiradooda imikaanu haynaana waa 7 urur oo mid yahay xidhiirkii guud iyo 6 ururoo kusii farcamayaba imika diiwaanka 5 marka mar walba waxa la ilaalinayaana inaan duplicate dhicino haddii noqoto hundheelayaashii meel bay isugu tageen haddii noqoto shaqaalihii dhismaha meel bay isugu tageen urur leenaan ku diiwaan gelinay haddii noqoto ururka raasilayaasha isaguna uu jiraa ururka operatoriska uu jiraa isaguna iyo urur kale oo dhigoodaba oo kuwa la mid ah saasoo kale marka mar walba waxaanu ilaalinaa in urur halka tusaale ahaan oo kale diiwaan gelinay mar labaad aan dib loo diiwaan gelin oo tusaale ahaan oo kale laba qof oo isku mihnadi laba urur oo kala noocaanay ku jirin wixii dhisma sheeganaya oo dhan isugu tagaan dhismaha wixii operatoris sheeganayaan inay isugu tagaan operatoris saasoo kale mar walba ku dadaalnaa marka imika ilaa 7 urur ayaa diiwaan gashan oo si sharciya u shaqeeya waana muxuu ahaay mid meesha muxuu ahaay ku jirta in la sii ballaariyadoo laga tegin arrinka ah in la kala sooco mar walba la kala ilaaliyo shaqadooda guud ahaana waxaa jirtay soo maaha taageero maaliyadood oo xukuumad ahaan la siiyey dalladda oo si ay u sii jirto oo intay hirgelayaan ururadii ka farcamayayada inay dee lagu kabo ama lagu hirgeliyo howlaheedana ay ku wadato dabcan baan haa muddadii u dambeysay imika xukuumaddana jirtay garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi waxaa jirtay in miisaaniyadda loogu daray ururada shaqaalaha raydka ah sidii loo siin lahaa dhaqaale maaliyadeed si loo kobciyo loona tayeeyo marka ka wasaarad ahaan waxa noo soo dhexmara oo muxuu ahaa miisaaniyadda ugu jira ururadaas miisaaniyad lacageed oo lagu kabo kuwaasoo aan wax badan ahayn oo buuran laakiin loogu talagalay oo keliya inay bilowyaan iyadoo ahayd in ay ku bixiyaan kirooyinka iyo laydhka iyo internetka waxyaabaha xafiiska laakiin wax dhaqaale oo kale weli xubno ay ka faa'iidayaan aanay jirin keliya ay ka kafeynayso tansiilaadka hooyga ay ku jiraan iyo weli oo laga yaabaan mararka qaar in daqarashku inta la siinayo iyo inta ay galayaan ay kala badan yihiinba marka waa la rajeynayaa intaa kasii korodho oo ka shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen taageero dhaqaale oo dhinaca dawladda uga yimaado ku filan waana mid aan u taaganahay mar walba inaan barbar galno laakiin kolba sida tabartu tahay iyo awoodba mar walba aan bashaqeyno marka imika way jirtaa dhaqaale maaliyadeed la sii walaalaan ay buurnayn waxa ugu dambeyn iyadoo waqtiguna aynagu cidhiir yahay laba kelmadood waxaa jira qaybo badan oo ururada ama qaybaha xoogga ee shaqaalaha ah oo xirfadlayaala oo weli ururra lahayn marka muhiimadda leedahay inay urur sameystaan marka horta iskaashigu waa waxa ugu muhiimsan adduunka ummadda adduunkana waxay isku raaceen in iskaashigu yahay shayga ugu qaalisan ee lagu wada shaqeyn karayo markay ururadu sameysmaan waxa tayoobi taye yeelanaya wax soo saarkoodii iyo dadka shaqaalaha ah xuquuqdoodii la ilaaliyo marka mar walba waxaan dhiirigelinaynaa kow wixii shaqaalaha ee isku mihnadii inay haddii ay jiraan ururo mihnadooda ka shaqeeya ay ku biiraan haddii aanay jirinna ay iyagu samaystaan maadaama ay xaq u leeyihiin oo xeer ku siinayo iyo dastuurkuba taas waa mid oo dhinaca shaqaalaha dhinaca loo shaqeeyaha isaga laftigiisu waxay ku horumarin karaan danta goobtooda shaqo iyo danahooda dhinaca muxuu ahay quseeya shaqaalahaba waxaana iman kara haddii la helo ururo shaqaale iyo loo shaqeeya isu dheelitirnaan dhinaca oo waxa wada gorgortami karaya labadii dhinac cidii matalaysa dowladduna waxay noqonaysaa dhinac u dhexeeya oo saddexaad marka adduunka waxa la yidhaahaa tripartite baa jiro saddex geesood oo ka wada xaajooda arrimahan shaqada marka waxaan jecel lahay in loo shaqeeyayaashuna ay samaystaan ururadooda maadaama imikadan ay jiraan ururo badan baa jiro aan soo aqoonsanayn iskaashatay isku magacaabay ama iskaashatada laydhka ama iskaashatada roodhida saasoo kale isugu magacaabay laakiin annaga waxay noo xisaabsan yihiin ururo loo shaqeeya maadaama loo shaqeeyayaal yihiin
kuwaas laftigoodna inay soo doontaan diiwaangelinta inay ku dhiiradaan inay ururada sameystaan iyo inay maxaa waxa danahooda ku ilaashadaan dhinaca shaqaalahana mar walba ku dhiirigelinayna waxa weeye ururadu waxay kobcinayaan xirfadii waxay kobcinayaan ruuha dhaqaalaha dalka waxay tusaalahaan oo kale waxay dhaqaalaha dalka kobcinayaan marka la helo urur shaqaale ay ku midaysan yihiin cashuurta maalin walba oo qaranka ka lumaysa laga yaabay inay ka lunto waxaa suurtagal ah in lagala xisaabtamo ururkaasoo la yidhaha xubnahaaga ku dabagal siday u bixin lahaayeen cashuurta bayroolkooda ku waajibta ama mushaharkoodaba marka mar walba faa'iida ku jirta waana faa'iido weyn baa ku jirta oo waxa weeye xeerka iyo dowladdu labaduba u dhiirigelinaya in la samaysto ururadaas waa hagaagintaasi dhegaystayaal waxay noogu dhan barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha toddobaadkan ku saabsanaa sidaasi aad la socoteen xidhiidhka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku iyo weliba ururada shaqaale ee dalka ka jira waxaanan ku wareysanaynay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi mudane mukhtaar yuusuf maxamed guud ahaanna barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo iska kaashanayeen radio hargeysa iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku oo aan idinla socodsiinaya anigoo khaalid maxamuud xasana ayaa intaasi noogu dhammaaday sidaasiyo nabadgelyo Thank you.